Burset Picture Company. चलो जल्दी। ए चले हीरो, ए चल रे चिकने, चल जल्दी चल। ए चिकने, मैं है क्या? चल थोड़ा बाजू में खसक, चल। आज तो मेरी तारीख फिर गिर गई, अब और 15 दिन रुकना पड़ेगा। मेरा भी वकील नहीं आया साला आज। साला मुंबई में आधा टाइम तो सिग्नल में ही चला जाता है। ये तेरी बीवी ने कुछ खाने के लिए लाया था ना? लाया था यार, पर खत्म हो गया। बहुत दिन हो गए घर का खाना खाके। ये सामान बेड़ी पिलाना। ये माचिस है क्या किसी के पास? ये ले। कितना खट्टा है मुंबई। ए सामने देख, लाल कपड़े में क्या सामान है यार। अरे ए हल्का हरामी साला, सजा काट रहा है फिर भी चर्बी गई नहीं क्या? अरे क्या हवलदार साहब, आप भी जेल में रह के साले जिंदगी ड्राई हो गई है। बाहर आते हैं तो हरियाली दिखती है, चार दीवारी के अंदर क्या रखा है। ए चुप बैठो रे, जेल आ गया, चल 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 चल, सामान ले तेरा चिकने, चल। صح يا محسو قيسة سودي ورياض هاي سحريفين ريال عمي صفقة قرر صعو محسو ستة هذه صعو صعو ريال ما سعد دك اه انت سمر صعو براو اه صفقة قل استسو ريال سفي عنا لو قل صفقة اه اسنا رامي يا هاي هاي كوض ميشا صعو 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 قريك هاي نقصد محماشو فريسين لو صفها لو كلا بحو اسقيبية كع كع بوبسية صفها لك لداي بوبسية اها فدستا ها كو لو سدح افر شن لحت دو سدد سقال استوس بيا تلي لا تسدح غفوات دو هورو لحت رو اسبوي هاي دتك ورياك متاع استيقا كع كع صفقة لقوني صعدة اها عاد انت سمر قلن كيديب انت سهل ها اوكي صعو هاي ورياك هاي قالي ما قاعد يشيك أشور دنيا سوان حاجة دك أنت سدح بقول إيه لو أبارت منتي شادا حافظ جيبه على ما لي داي ها يتوس حوت كم قول يا أوكي أري ما هنسيح دفان سيفي عن وحبار ما حول بن جاكري أنا صاحبك يصور ناك مهلي ورا سوستك
كالي مقعد محاواي براك دشت مقعد مثل يشيك براك من نهار دشت من نهار دشت حقيقة انت انا يشيك أبارت بنتي فينس دبخ أفري طوانات لكان والله وح علامات جركة مليها مايا مايا عندي سيح مايا ولا استاك عادي سعوه هار سعو مقعد عادي سعو عادي سعو برانكت عمات صدر عادي حكسم يوسا قل ماشي سرويت كسي بشاتي قل خدر بوبسي هاي سمرتياني لغزة هاي قالي وري حاجة دك انت هذي بخصة هذي اس بوبسي اها سرويت كسي واقر لاي بالكورنا هو حاوس كور ريبين ماشي اسمي بخصك هذا لابسو بوبسي هي استاك بخصو كشر بركاغ ورد نخصو بريا نخصو هي خوف كحيك على صوت ديرو هاي صوصا وريا ما حسوا جيسا تليا ما قعقوا شاك هي من ترسي كلها محلق بوسو يدي كيس دي ليه تليه صدح بقولي لبا ما صدح بقولي أفر صدح بقولي أفر تبقى لها كتر ستا ما قعيدو دنو شاك بلا موي تليه عدو تلم قارا يا جرتي غيرت أفر هاد أدو ريا وريا ذيقنا هروس الصعو ما قعقا تليه وشاك براك مناهر دكشت محل قبوسو إيدي هذا الوريا تلي كيس دروال ويستا وناركوتكس وان كيس كي ووري قيم طلبات هالقيني كان او نواب وايف هانا تلي هيا تلي نتكا مركو راح حال دود عفمات بارك دي غلوكو دكالكي مرحبا تلي تليه قاش الله ما بري ايدينا مي مقالد وكما قيه سكا صوب حريا انا قلت روح واي حمسيقان وفضح وينا مدر بدانا مكنجور لم بليال بدانا واحد اكي مو جواز كل مدي دم بيقود وحا ويا هنا نوقاد سمانا خانا سبب سنوي ديموه لكن براق مقام عرقه نبي واقع استهنو دم بلاوي ما هانا سيخل دانا وفوين معادشا وريا كلاي حان كده ماش اريا دوني سدح لان بوس الله بني بوس بني نوي بوحو بيلا الله سدح ابا ينو بسلدي كان ليه كلاي هي وريا ده الينك بوس راسد يا انا مشغولين انا غيرت ديل انا محارب تيم انا قوان لها لله يا صاحبه بسي حجرة انا بخورد انك اديل هذي ايوه استعمل ديل له صاحبه حاجز كني قدف عيارت حاجز كنو في نعس كتور نعس كتور في رسالة بخرطك يا دلها دي ليه محاول عاجز انت وليا ابوان لغا نقعش يا لغا يلي حقوق لغا ميخ مالي لانكو داي مركز سيحي اذيك ما انتو ايه بس لكن كو انا كي قارها ايه وحكا بدلي كرتاي اذيك ميسو قد يا ابو حكا عبصانا قعنتي دينا وكو ديمت اخوني يمليه ورخف كارو تتهاون كودا خفا وحك خاذي كرتيت مالان كودا وحي ايس تسودي ان نفتركي هالكي جبت كودا لكن هتا سيكا براس كودا معلا كودا سالة هتا كودا كينا كالي حق غا فريك بحسا كودا يا كالي حق كودا كليتي مكا كاكا توا عبستمي بيا بيا حوا ماشان وحك دعاي يا ايس دقال اي بوغ بطنا وايدين شيء بوغ جوجيا ماشان دقال دقال اي وحس لوم بان حد بوا ايدين شيء وايدين قراعة هدي مركا الغيليزين عم مغلو ay baa hay hawdlam ga soo dhawaysi waay habeenku uga horeysa xabsiga xilami taay ma taqaana habeenku uga horeysa todobaad hurda dhamma ka soo dhaceyso iska seexadi ma ani jk yali daa dadka ninka cricket ku u faalooda adan maxaa lagu soo xirnaa isheegbe ايه جوابه
waayahay dhasad cusub soo jeedyaan wasiixaay. اسعلي اسعلي ترتيب اسدجي اخبار فرحل لها اذين هايا اخبار تاسنا وحيتها شركة دانا مركة هورا كالنت سد حاذي او جرت ادون وينها هادانا وحيكا قشي كالنت اللبات اوكادي اوكادي ارنتان وحان ربا اللبكو حينا وغم هاد عليو كوح ذا كوات وانكت اي كوح ديسا او صور تقليين شركة دانا هيلان سد حبقول اي سديت مليان اول مرن المدين haddeertaana waxaa inoo soo haray ninka shirkadeena ugu doqonsan ugu loosan ee lagu magacaabo Barack. Barack iyo kooxdiisana shirkada waxay ku soo biiriyeen 430 milyan oo lacag ah. Waa mahadsanid wadmasintiin masalihiin. Marka asxaabteena sharafta leh, waxaan rabaa munaasabadan quruxda badan hal mid inaan idinku way ciilaamiyo. Barack wuxuu muteystay jagada maamulnimo marka u saabiya asxaabi haatan waxa la soo gaaray xilliga xaflada waa ka qaad Barack arif farxad leen ku haya xiriirkeena ma jiraysaa may may sidaa soo dhan umuxma qabaartayda waa la dalacsiiyey meeniga maamulo ayaa layga dhigay waaw akhbaar fiican waa anigu waxa qof fiican in aad tahay adiga laakiin ducada goor ma isiinay mid kale moogtahay caa maamulayga mukeeshti xaflada ayuu qabaa marka waxaan ka rabaa inaad timaado. Ha ha, waan imaanayaa aniga weliba wax yar kadib ayaan imaanayaa. Bala soomaa. Ha, maxaa dhacay? Okay, waan ku jeclahay. La fiito.
يوسف أبوك سلامي وادي عبسي سه لما فلانا كنت ميت حد عقري مرك سكر قربا ما صطمنا يعني أنا جو حنا مسينها براك قري إن أصل لنا هي صدرت لما فلان وكوي ما كان سوا معهن ما أنا قصدي أسك موذن ما كنا فيق أنا كل ده ذحرك ما إذا كابسن أوكي سوق بيوسنا يا هاي أدوا صلابته عرض بنا سيد أديك اللي ماشي كمغنا هدي أجوج اللي هدينا صونا قطمة بكاهلين تذكر لو حكدر أن باورت ماشي تلا دار كل هذا كده شغلة نقود المي قبتي ها وكو قبتي وكنا في النوع عجل ذاك يا صديقي وحنا روا عادي قرية ما ديك بكون قرية صحيح كي أنا شركة ملهي كل يوم حمامولا ماركتك إن هاد باورك سيف عنو فيري أوتوماتيك وكده أولي لسه كلي ويفي عنته باورك إن باور قطر هو لكن شغلة خوجر لبجبار وأنا قبتها محايلي وحرب قاري أنا نهلو باورك هو إستهشا صاحب تلافن كان مرك المية أتنك كهلاوي مرو بتلافن كي وحكا وعطاها إزدج يا أخي هل خوف ليك وعنو يا أوكي وكوص الله وانا يا أهمدني إزدج يا دي قلبتو كوي مانا باورك تلافن كان أتنك لبنا معنو ربو إسك بدل أما نعلق هذا أهلي ما هذا بالكم براد صاحبك كيشف قاب درما واسه ما حكا قل ضيق أنا مكولك افتموية تذكر مبليا بنا تليفن كاغا در كاغا مالنا ريتو شكو ما كاغا حتاكو أركي يقنيك حد اسكي يلسان لبلبواي ما كانو حكا قل دوني هاكي مركونا دي ازدجي مين كان مدو سديد إلا إساقال بلود ويقول إلا دقيني مين دادك اللي وينش حقو ذا وحنا وح عليك تذكر لي قفك أمور ريمانها تلفك يا مرة أنس كي استعمالها. كالي أنا يقول لك هات لي ما هو أيه هو. مركز كسوعلي. أيه هو أنا. براد ميدا أنا جوان أقول هاي بس وحنا كاربا قرشان سوق جنتها هنا هول جلست لو قدر خسيها بذا. قلبوا نفس المذنب. قلب لميدا. كديمنا أنا يسوق جد وانس الحسابنا وحنا نقول هلا باي. قلبوا نفس المذنب. ها كشف. أديك ملقا ميس بدليس مانسي أكيما تسوما أمسوريا إن هالمي ديشك غرمي غربانك لوتوما معناها غرمي أروسي ورمو على طريقة أنا غردو ما أروسي كرو وحاوا بالله تهدك الله حروا نمش وحبط إنك يسانو واسحنت أسحك أنا هو أنكد اللي باورتنا يومين هيا وحكدو إن إنا سمياء إيه هيسا وإيه بتاج قدو ما بالله ديت محير هذي وكلك افتنا يا دخسي وانا كنت كنا اوكي ليتس جو وباور مدو بي اس سو دي لو كنت يافر وات غاري غوريا دنك بيضحك صور دوب دخسي سفلي محقر دلنا محبعي بولس كان صوت بالدكتور مالنا قاري قوت هذاك قاري سيف عن وات يا وانت هذا قاري سيف عن وات رجع عبسنا نيجي مع عبسني يا قي مروك اسكنا في قاري قوت كشف استك كشف سابن ادي انا غاري كبار قلب كبار تنكي سوقو
baaritaanka booliska siisaba laba qaab ayaa laiskaga xalin karaa. Qaab maskaxiyan oo faham leh, adigoo caafimaad qaab dembigaaga qiro, haddii kale usha booliska ka hadalsiinayso. ganacsigan ilaa goormeed wadaa? Tale, kuma fahmin ilaa hadir ma aqaano waxyaabaha maantana adiga la hadlaysid. Waa daraaga aad u fara badan, heer caalami ah, haddana saafi ah. labadiina ilaa goorme ayaad gadaysaan daroogada? Taley, ismaamu ay halkan ka jiro. daroogadan ma aqaan meelay ka timaaday, xitaa boorsadan ma lihi. aniguna hadeer ayaan xafiiskii ka imaaday, keshif ayaan wadada kusoo arkay, kadibna lifti ayaan soo siiyey. Waa intaas oo wax kale ma jiraan. haddii aad naftayda kaaga faalloodana magacayga waa baraag, wax kale ma qirsid. shirkadda maxit ayaa waxaa ka tahay manager, ninkaasna keshif rator ayaa la dhahaa. carwada d m ee gawaarada lagu iibiyey ayuu qaybta suuqiynta u qaabilsan yahay. sheekada ma ku sii wadaa? waayo wax kale ma jirana. tali, qol oo keliya isla wadaagnaa. aniga intaas ka badan ma aqaan waxyaabaha uu qabto. waxba kama ogi hooliisa gaarka ah. tali, sidee ku ogaan weysayna? muddo sideed bilood ah hal meel ayaad ku wada nooleedeen, heshiisyada ganacsigana waa wada geli jirteen, bandaraana hoolaha waa ka wada qaban jirteen labadiin. may tali, an waxyaabahaas waxba kama ogi. ninka qol wadaag ayaa tihiin. mar walba waxa uu wataa bistoolad. si sharci daro ah ayuu booliska uga aadiyey bistooladaas. adigana ma waxaad i leedahay aqoon uma lihi idinka heshiis idinka dhexeeyey? tali, waan ku dhaarnaa arrintan, waxba kama ogi. tuugada bambay daroogada ku iibis taleefankaaga ayaa lagala xiriiraa. iya, taleefankayga? yes. tali, mar walba waxay dhihi jira aniga antenada ima joogto, taleefankaaga ii dhib dadaanka wacanayaa. tali, warrinteeda aniga waan ku dhaarnaya, xataa waxyaabaha uu sameynaya xataa aqoon uma lahayn. mar walbana waxay dhihi jira taleefankaaga ii dhib, wuxuu sameynaya wax kale aqoon uma lihi. tali, saxaafadda banaanka joogaan. tali, waa ku baraya hadalkayga dhegeyso, wallahi wax ma ogaani. sheek. iya, ninkaan gudaha geeyey. tali, dilka bandaraa ka dhaca ayaa ka dambeeyay. noo sheeg. dilkaas laba qof ayaa ku lug lahayd. mid ka mid a waxaa la dhahaa keshif rator, booliska isdifaac ayaa xabad ku dhufteen qolka ICU ayuu ku jiraa. kan labaadna baraag degsid ayaa la dhahaa. shirkadda maxit ayuu wuxuu ka yahay manager, annaga ayaana haysano. daroogada noocee lagu qabta cadadeedana meeqay gaaraya? tali, baaritaanka weli waa uu socdaa. baraag digsid ninka lagu magacaabana birita ayaan maxkamadda keenaynaa. warbixin intaas dhabsan ay idin la wadaagi karo ma jirta iga raali noqda. maxkamaddan kuu wadnaa annaga qof maa rabtaa inaad la hadasho? okay, lambarkiisa soo sheeg. halo, baraag. baraag, maxaa waaye waxaan telefishinka ka socda. baraag, hooyada way murugsan tahay, hadartaa iyada way soo socotaa. ma aqan maansi, aniga waxa igu dhacay. baraag, isdeji, isdeji adiga, aniga waan soo socdaa, hadda ayaan imaanaya. laakiin maansi aniga. baraag, halo. rafiiq ayuub mullah. labiyi labaatankii may digshid baraag manohar. mudane garsoore, dembigan waa mid aad iyo aad u adag, booliskani gacanta ku hayn ayaa loo baahan yahay. afar iyo toban maalmood xabsiga lagu hayo. ilyas suriya kanta mishra. dembiilayaasha sidoo banaan waa laba nooc, kuwan xabsiga ayay ku jiraan booliiska ayaa ahaayo, kuwan ayagoo dacwada loo haysta ayay banaanka joogayaan, xukun ayay sugayaan. baraagana booliiska waxay dhaheen afar iyo tobanka maalin baaritaanka uu ku jiro xabsiga ayuu joogayaa isaga.
dadka qaar xabsiga weynaa si toos loogu gudbiyaaba asiga nasiibkiisu wuu wanaagsan yahay taas kuma aysan dhicin hadda aniga waxaan dalbanayaa warqadda oobiga koobigeeda in la isiiyo warqaddaas markaan fiiriyay kadib ayaan idiin sheegi karaa aniga kiiskan waxaan idinkaaga qaban karo iyo waxaan idinkaaga qaban karinba inaan cabsitaana looma baahnaa mayo waxbaa ka walwalin intii islaga gaarayo aniga waxaan codsanayaa baraag damaanad in lagu keeno bannaanka mr batia lacag ilaa meeqaad qaadataa maansi ani halka maro maxkamadda tagaad waxaan qaataa 200 ilaa 250 waxbaha ka walwalin aniga waan ogahay mutayar ee dhadhaxaadna iska tihin sideeda oo kaleeto xoogaa waa idinka jugjugeynaa 700 idinka qaadaya idinku badinaayo lacagtan waa 200,000 had sii qaado maalinta maxkamadda ayaan inta dhiman kuu dhammaystiraaya maya looma baahno waa iska caadi dhimalan anataan maba loo baahna idinka waxbaha ka walwalina waxba aniga xalinaayo waaya mahadsanid ma baxnaa hay maasalaama mahadsanid ya madana tiyaagiyo degshad waxaa lagu qabtay daroogo isagoo wado waa inay daroogada ma isticmaali jiray run ahaanta aniga ninkaas shakhsiyadiisa kama hadli karo shaqada markuu ka baxana meeshuu tagaayo iyo cidduu la kulmaayo iyo cidda is arkayaan aniga war uma hayo middaasna idiima sheegi karo noloshiisa gaarkana anaga ma faragashi karno wixii warbixinna shirkadda hore ayay u dhiibtay anigana hadda kuma dari karo marka iga raali noqda shir ayaan leeyahay oo ii muhiim ah waad bixi kartiin marmaruo waa naga raali noqonaysaa anaga ninkaas kuma gudbi karna dhankiisa baaritaan ayaa socda haddii aad dhar iyo wax kale u wadaana meeshan waad dhigi kartiin askari boorsadan wax ku jir ma ahaana iga barbal filimkan waxaa lagu tarjumay astaan filmiga waqtiga hayga dhumin ii sheeg wixii jiro dhaqsoo saaxiibkaana bistoola ayuu wato adigana waxaa leedahay ma aqaana mia kaama yeelayaan kudha waxaas kaama akhrisanaayo inta noloshaada ka dhima haddii kale xabsiga ku dhamaysanaysaa ninka horumu aragtayn adiga ha magaciisa kashaf allah soo baxna keen warheedha soo socda su-aal walba aan ku weydiiyo waa inaad si sax igu jawaabtaa haddaba waa kuu sheegay waxbaa ka walwalin hooyo wax walba way hagaagaayaan wiilkayga adigaa walwalin wax walba way hagaagayaan braag waan ku salaamay magacaygu waa harish batia inteeda kale abukaatahaagana waan ahay waxbaa ka walwalin adiga kiisas noocaan oo kale aniga hore waan u soo xaliyay teeda kaleeto feelka oobigina waan soo akhristay inagu wisha looma baahna heshiiska waa kanaa si fiican u fiiri kadibna inaad saxiixid ayaan kaaga baahanahay oo dhinacan ii saxiix dhinac kalena ii saxiix ha meeshan iyo meeshan ha boliis shaqadooda waxay tahay dembiilaha inay soo xiraan annagana shaqadeena waxay tahay dadka aan dembiga lahayn inaan sii deyno hadda si fiican u fiiri bal sidaan arrintan budi iyo biyo uu kala saari doona aniga
talaya aniga ma baxaana ilga sheekh ha talaya arrinta baraag digshad adiga maxay kula tahayna talaya cadeymaha oo idin asaga ayay ka soo horjeedaan daryeelka degdeg markuu ka soo baxana wax walba way caddaanayaa markaas ayaana go'aan laga gaari karaa baaritaankeena annaga waxaan laga baahan yahay baaritaankeena aan sii wadano warqad dembaarisan maxkamadda ayaan geynaynaa go'aanka maxkamadda ka soo baxa ayaana sugaynaa annaga okay waana taliye ma bixi karaa hadda goh okay mudan garsoore annaga waxaan sugaynaa 14 maalmood kadib laakiin 14 maalmood waa la soo dhaafay hadda xukunka kaliya sugaynaa mudan garsoore aniga codsi ayaan soo gudbisay codsiga inuu idin soo gaaray hadda saafila codsi waad haysiin horay u soo mahadsanid ninkan aniga u doodayo dambiga lagu soo eeday maahan mudan mid u galay 6 abril booliisku waxa ay ka soo qabteen bandaraa teeda kale waxaa lagu eedeeyay nin ay isku qol degnaayeen dambi uu galay kiiskan wax lagu kuleeyahay malahan kiiskan dhan waxaa galay ninkaas isku qolkii ahaayeen waqti xaadarka ninkaas asigoo suuxsan ayuu isbitaal yaalaa dembiga ninkan lagu soo eeday mid u gala maaha garsoore shirkadda max fanis ayuu ninkan wuxuu ku yahay maamule teeda kale qoyskiisa ayuu u shaqaystaa waa nin iska dhallinyaro ah cid waxbarata ayuu ka soo jeeda oo aqoon leh oo magac leh bulshada maamuusay karaamo ku dhex leh dembigaana maaha mid u galay waa dembilaabo mudane mudan waxaan kaa codsanayaa ninkan damaanadda u codsaday in la siiyo oo nalku ixtiraamo doraaliya adiga maxaad ka leedahay mudan aniga kiiskan waxaan rabaa hal mid inaan ku darsado run ahaantii horta kiiskan daroogada ku saabsan faqiri taajir ma kala lahan middeeda kale raggan daroogada ka ganacsanaya waa adag tahay dhibaatada dadka ay ku hayaan kiiskan daroogada taajir iyo faqiir ma kala lahan middeeda kale arrintan waxa ku dhex jiro dad micani waaweyn ah lajandasaa ku jira macna hadda ninkan oo kala fiiri wala dameynnaa leeh war ninkan haddii magaalada lagu sii fasaxo daroogada ninkan faafinteeda waa uu sii wadayaa maxaa yeele waa gangister waa nin darooga ka ganacsado ani kole ninkan waxaan dhihi lahaa caddaynta intuu baabiin lahaa yaan la fasaxin waayo janisar hadduu helo caddaymo dhan waa uu baabiinayaa mudana annaga hadda adduunkan joogna daroogo iyo burcadnimo iyo waxaa ma ka baxsan karno ninkan janis aan la siin waa in haddaba la xukumaa ama xabsi daa'ina la geliyaa ninkan janis aan la siin garsoore dambigan run ahaantii waa dambi weyn ninkaana agtiisa waxaa laga helay kontorbaan aad iyo aad u badan middaasna waa inaa indhaha lagu hayaa teeda kale nin booliis ayaa xabad lagu dhuftay arrintan waa arrin aad iyo aad u adag middaan shacabka xataa way ka hor imaanaysaa runta haddaa idin sheego waxaa macquul ah ninkan inoo baxsado sidaas darteeda ninkaan wax damaanada u hayna ma jirtaan codsigiisana maxkamadda way diiday maya mudan garsoore waxaan run maahan hal mar oo keliya hadalkayga dhegayso aniga been ayaa laga abuurtay baxarkan waa lala geliyay maahan aniga maya adiga abukaata ayaa kuu doodayo asiga waa inaad ka warsugtaa dareer wariya dareer naar gal gal kiigsay wariyaadan maya teegarta gal wariya socyaadan dareer may buubadaan jeexanta gal wariya shir uryow karuuro bahbaha maya fiiriyaas wariya dameera ka dalay afghanistan laga keena hamar qacda kasiist hurdo raaxalaha seexane adiga dembiga lagugu soo xiray muxuu yahay daroogo daroogo ah xashiishka cab kaftan la igaadiya
चल पीछे आराम से ए आराम से धांधल नहीं करने का qubayska laga waramay maxaa wax meeki ade waxaa dhan baabaaya diyaariyeno mujajido hamankan kulli waa lagu qubaysan karaa badda meesha laga galo waa dhanaan dabaashta markino hooyo xal orahay dhegeysa biyaha habeeska waa dhammaadeen markii dhammaa imtixaana xilliga qumaynimada waay hadda biyihii dhan waa gureen mujadido hal makfaalalo warkiis naga dhaafan ku dhahay geeraarkay dhegaysanaa wax kuu sheegaay waxa waaye qabeeso jirkaaga nadiifso qurux baa hille laakiin ma nadiifso mees biyaha meesha ayaale waxa le waay biyihii xabsiga le waay mujadido shalalala biyashiniwaraanwhed biyaha way dhammaadeen meel kale biyo kadaafadiwanaha masqashaa ma garta nabadnabada kabiir yaa ku goorma la sideenaa xabsiga naasiba ku jira soomahan ha marba haddii baabaha uu la xiriiri arrintiisa waa okay baabaha haddii uu la xiriiro arrintiisa waa la xalinaa sooma ahan wixii inta lagu keena xataa waa idoobi waxbalana inta ku jiraa mago xaas caruur kharaa watol wax lasoo xiriira maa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 
maxaa laga faaiida waa ka sii waayibe oo waraa waji jiideen soo bax raashinka ola keenaa silcunina soo soco war soo soco meesha ay fadhinni teeda kale safka cusa slow motion maybe tartib tartiibas ma socdaay dhaqaaji saaxiibkii anaa waxaa ku weydiiyey maanta falka wuxuu sheegay inaa baa waxaad ka uuday maxaan ka ogaanay waxaan maxaa ka ogay maxaa lawaraa digirta maanta lagu kari ma ogido see kaa naqad saaxiibkay waryaa masal uuxmiga amise mase afkan gudaha ku gurida war naga taga xilligii oo qumaynimada lagu jiraay ninka cashiraa u dhigta aad iyo aad adhaqaaji aryaa socaan ku dhahay abuu suugadii io badi xoogaa gooryankana way u kacsan yihii soco oo kugu shubay horyaan naga hor laa hadde yaa war naga sikade waxaan muxuu aniyo dhulka maxayd ku yaallaa maxaa tahay slow motionka saa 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 ninkaan nin iska degan waa isaga dhan caadi maba hambe cuntada oo baqorteyda aa lagu siyaa maxaa dhaariya maxaan ku sheegaa nawaab asiga si walbaan wax ugu sheegay laakiin inuu i dhegaysto wuu diiday wax dhacay mooy jinduu jinduu u sheeg jinduu cuntadii oosan khasaarinin asiga maalmo la isuga saa isbedeli doonee inta badan noloshiina wax qiimaha u leh mugaan waynan ogaanaa qiimahooda baraagna waqtigay ku qaadatay inuu xabsiga la qabsado laakiin anigu waxaan aaminsannahay qofka maxbuuska ah marnaba inuu xabsiga aqbalayn laakiin xabsiga u sugaa qofka xiriir la samaysto baraag usaga xornimadiisa u sugaaye asagoo rajadaas iska qabo oo haddana xabsiga isaga dhex noolaa ganacsigii waa ii shaqeey waayaan ku dhahay lacag badan soo ku helo aawgeedi a lacag faals oo u shaqeeyay saas darteeda xabsiilii keenay qaalib tuugdaa meeshaan ku jirta dhammaantood haddii mobeela ka heli lahay dadka bannaanka jooga halhalaan iskugu nikaaxi lahay dhammaantood waa ka shaqaysan lahay dhibaatada dhanna saasaan ku xali lahay desay labaatan kuu baan isiinaniyow dhiihaaye ka tooge h
waxaa qabs baar ku leeyahay laakiin dharkayga sariirta ka aruur micnahay ii dhaq ii war si fiican ii hagaaji en kuban banaanka lacagaa lagu shaqeeya aan ku dhahay dabaaliyo meeshaana waxaa ujeeddaa waxa waaye waxle lagu shaqeeya tuwaaka xashiish iyo haddii rabtid inaad shaqaysatid askariga dablaha waxaa ka caawi karto caawi xabadan oo marcosa yaristanle ka caawi karto waa siye waxaa rabtidaushee lacaga kuusoo diran adiina horeya ka heliy lacagtaas kun iyo shan boqolaa bishii lagu ogolyahay laakiin qofka heysta kuu banka meeshaan boqortooyinka ahaan ku dhahay haddaba waa makhluus laakiin degdegi iska taxadir dad badan oo meeha waxay joogaan oo kaaxadaayaan oo kaajiifsi waayaan wariga baraag dibsa soo matiid adiga qof oo ku imaaday inoo kula kulmo rabaa maxaa meesha fadhisaa wiilkayga wiilkii annaga waan fiicannaa teeda kale teenaha ka welwelin oo waxaa keliya aad ka welwesha naftaada leh ha ahaato weli koomo ayuu ku jiraa wax kabsashaahna kamayna arag mudane damaanadana racfaan ayaa maxkamadda sare u gudbiyey laakiin way soo diideen racfaankii adiga waxbaha ka walwalin haddii ay diideen mar kale ayaan ku celinayaa racfaanka maalmo yar ayayna qaadanaysaa maalmo ay tiri ilaa meeqa maalmooday qaadanay mudane braak middan waa mid sharci ah adigana waxa lagaga baahan sharciga inaad raacdid arrinta maalmo yar ayay qaadanaysaa wayna dhammaanaysaa sharci waa inaad raacdaa marka adiga hooyo meeqa maalmood ma taqaanaa meeqa maalmood halkan ku jiraa anigu waa waalan rabaa hooyo meeshaa laga saaro hooyo waa waalan rabaa ku baryaa meeshaa naga saaro waa idin baryaa waxaad doontaan samey aniga meeshaa laga saaroisuday ayaan wadnaa ilaa haddana waan ku jirnaa arrintan teeda kale ha iloobin nin boolis ayna xabad ugu dhaftay saasay taana isuday ayaan ku jirnaa weli wiilkayga wax walba way hagaagaa keliya adiga sawirka badi baraag adiga isdeji waqti la xirunaya waa galgudah ama socotida barkalaawo yar aniga ma galaayo waxaan ku yidhi meel uma socdo halkan ayaa fadhinayaa kamabaqay taliyaha imaada ama tali ninkan meeshaan muxuu la fadhiya saacaddan waryaar gudaha gal ciqaabta macnaheeda maxay tahay anigu dambiile ma ihi ma ihi anigu middaan ma istaahili waxaad adiga istaahashid waxaad istaahilinba maxkamadda ayaa go'aansanayso inta ka horreys waxaa lagaaga baahan yahay gudaha inaad gashid orod gudaha gal meeshaan hay fadhinaysoco gal gudaha wariya I said move move engle hetali ninkaan kaxay aw hadda maxatari kartaane kam hala garaaco waa war badan yahay baktiga annagaa nogu soo wara olyanaa soo ah garaac hala garaaco garaac wariya garaac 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 wuu kibre ilaa uu kasa wacuwaya garaac tumba caawar si fiican u jug dhow hala tumo haa tumo si fiican u tumo kaysirey haa xarig kafur wayaa wariya dhaqsa soo kac cashir koowaad wuu kuu dhammaaday isteeg haye maxaa dhacay
wariyada ka taga meesha socda sugaana kalgamine ka dhaqaajiyo hay ila qabta hayo jiji garabkaas khawfad taas ka fakan ya jiji amaad iska badisiye dhaqaaxani dhaqaax gees oo waxay kan dhaqaax soo socda askar sifaydigeeso hayitali adiga maanta waxa uu waynaa diyaarisa okay adiga waynaa xusuusnaataya وكوشي اوكي تلي وحب ماشي غني اهغانا يا رب وكوشي يا هاي هاي انت سوى مكحنونسا ها زاد مكحنونسا ها هاي داود كلاك وخرا عبسنيا هاي هاي اكو دا عادي حال دار ما فيعني وانا في حانا هاي عادي انسكاقين ماضي أقف فيو دكتورك ما أنا ما جري ورك إيشة سبب تذكر كأي مالو من الدرم يالس كأجت ما أريا برا ما هم قف كرجع الملها من الضوح سمين سين من الضوح سمين ما والو جق دبا نحريس هلم ميش أديك عم تهذي خجوم تقاب كان ما هم ودق منه adiga dhaqan kharina mis hadaf ay saab sameeso ay ku fuulana ina ma ku noolaato ay tartaray mis qadina haa original asmaan kasta soo sarta itisbal kar heel arkiya afaan asmaan baa برازيل وران افغانك اسوي صح هي كارمسنتان صح اي راح يسو نودي ما انت بدر في انا الكري هاي قوه ورا اغلله تريا هرتس جسلم اكو موجه صادقه ان موته هرت مال ما هو غره سحبسي اد اماده حدي اد جسلم موجه مستقبلك مستقبلك دنبا اي جو امنه سامد صدي لكن لا ارك جلجلاء walugu tumanaano laakiin adada ka diid mujisid moho meshan adiga ay ku dambeynaysa dadka oran hostada ay iimaaneysa waliba boqor ay halkan ka noqonaysa hay aniga adiga saaxiib isku dhawaan noqon karnaa magaciiga waa kabiir gangster meshana oo aniga waxba u baahan tahayna waad iga soo daan kartaa waxa ku xalina okay kabiirow ah kale saaxiib okay jaka wasar keenaya bye bye mudan munushii kirta akhbaar jornaal lagu soo qoray haddaan akhbaartaas aan ku sheego dadkaas waxay ka soo horjeedaan ba in aan horumar sameeyo marka waxa loo baahan yahay qof walba markuu horumar sameeyay mid gaar u ah waa magac xisbi ay ka adeegsayaan yaani bahar igaliyeen law qofa bas igu soo dhiibay ay guri u keenan ka waran taas waxba ma aan hada falkaaga xilliyo xumaa isku bixitaas ku jiraa dhashay toban maalin kadib uu saliftana khanisa walu damiinaha meeshan waka bixisa geesa ka cabna ku madoobayeen waxba ka cabsan ana ku yiri atwa saxantaan ku dhahay hal geerar inaan ku dhufto waa hadan ay dhageysan ku dhufto ba aan aragnay itusba khandada siyaasada waa xanuun badan tahay ku dhahay baahida awoodda lehna waa ka sii daran tahay marka siyaasada ka fogaada jacaylka siyaasiyiinta ka tagaani dhaya adduunyada islaan iska adnin kan fiir markaa hore taas uu waan jiray oo suuka keen jiray ilaa hadda mid iska bedelay macnaheedu waxa uu sheegay waa sayma uu jecel yahay mowtah ee sidii saaxiibta walaal oo aan ka qadan ka qaar oo fiicanna walaal fiicanna hanti mowtah ninkana ku dhay caadi maahan xabsiga xurriyadda uu ku haystaa ninkan dalbi leeyahay waxa lagu xukumay qodobka 4508 4508 gabar ma arkin oo cideedo markii ay rabaan inay waxayaan waxa loo xukumaa mukase qodobka 498 taas buu waxa ka daran wiilkiis maxaa sameeyay mataqaana ee dadis xariir la yeeshay dadka markii ku qabteen eedina xariir leeyahay naagtii oo kala wareegtay dadkan waxa rabaan sorry inay qaataan eedeb kaantib eega markii laga soo reebay ayaga dhan xabsiga lagu aruri xabsiga liinta ku cabooyin hadda dhamaantood xabsiga ku jiraan ka waran ah babaya lokeni amqale ninka ujeed markino mararka qaar xafsi dhaxiisis fasax ku qaadaa waxaan maqla hata alaabta lokeni markino lobel isku dhex jiro ninkan baba la caadi ma aha baba ninka tuuga somahan ah gangisirka la sheegay asaga waa usma arkino tuugada dhan adoogooda dongri ila idweeyaan ku dhahay kuwa xabsiga joogna adoogooda waayaan ku dhahay Nah.
baragini afaro ino kulu kulmo utagbo adan utaga en ayada hada kulmo baratayna ha hoyo bio en inta se taqana ayada aba ma dhahay marka aba ma dhay karta hadle ba hadalki barano saay en aniga shaqa bilaaw gani shirkada biskudka ka bilaaway ma fahantay waya u shaqaynaysek ma sabtu ku kulli fiisna shaqaysa gani maxaa kugu dhacayna lacagta isiinaysa laba bilood xitaa aniga weynihiin weysay awkaatahaagana afar bilood walba lacag ayuu u baahan yahay lacagtan guriga ayaan ku maareynayaa soo maahan gani waqtigaaga oo dhammaaday soo bax kaysiri iska dhaaf yaaqay yaa iska sii sheekaysta aniga waxaan rabaa marka xigtaadiga ad imaanaysad ayada aniga aabbayna ay dhahdo intaasan karaba o keliya iyada waxay aragta oo keliya ku dhawaaqdaa markaa guriga imaadidna way ku baranaysaa saasaan rajaynaya saaxiib mujada gabadheeda wayno fiiri way qurux badan tahay meeqa sana ayay jirtaa meeruu hal sanaiyo bar ayay jirtaa aniga xabsiga marka lagu soo xiray xaaskiga afar bilood uur ayay lahayd meeshaan laygu soo tuuray aniga maxaa lagugu eedeeyey qodobka 302 dil micnaha dil maa geysatay qof maa dishay sabiina intana guursanin ayada waxay ka shaqayn jirtay baar weyn oo xaafadda ku yaallo sabiina aniga baar ka wooday kadibna waxaa dhahay ninkayada kastamarka u ahaa ayaa hoosta ka soo galay waa uqa qashaaday anigana dhibaatadu ku hayaan u adkaysan waaye kadibna sanu soo socday kadib aniga dilkaas dartiisa ayaa aniga meeshaan la ii keenay intan laygu soo xiray laakiin aniga dadkaga imaynna wax dilo xanaaqayga aniga hal sikin oo ahaa xabsigana muddo 2 sano ayaan ku jiraa ilaa hadda aniga maxkamad layma geenin dizay firadii boli bodka ma jeclid miyaa kriketka boli bodkanka jecla zaa'id welibaani kriketaas miigu baxda dizay orod meeshaan ka dhaqaaji wogtahayna nolosha xabsiyaseeda waa riski tusaale ahaan noloshaada dil ayaad geystay halkan ayaa lagu keenay ma taqaana wax dhici doono ma bixisaa mas-uuliga intaad ku jiraysaa haddaad u baahan tahay noloshaada inaad bedelato riskiga waa inaad u bareertaa siaad bannaanka uga baxda adiga warhedham waxay kula tahay aniga inaan ku aaminaya ii sheeg aniga wax walba waa nogahay adiga dadka waxaad uga sheekaysaa meshan ayaan kaa saaraya bannaanka ayaan ku geynayaa intaa waxaad damacsan tahay dil in la geysto dadkaad jeceshiin mar walba idinka gangeser inaad ka dhigtaan laakiin aniga mid idinka ma yeelaya aniga idinkii ima aaminsani diyaarnomi gangeser inaan noqdo hawshan waa hawshiin aniga isoo gelin gangesernimadan iyo dadkayna ku baraajuusaan dadka dilaan idinkaa laydinkugu talagalay mismaansi aniga darteed waxba uma daahayaan kiiskan mar labaad ayaan ku laabanayaa dooda maxkamadda markii ay soo dhammaato kadib aniga kiiskan mar labaad ayaan ku celinayaa teeda kale isbuuca dambe waxaan codsanayaa kiiskan mar labaad in damaanadda anagana laka ogolaado teeda kaleeto ninka baraak lagu magacaabo fursad wanaagsan ayuu haystaa fursaddaas oo ah in bannaanka asiga mar kaleeto uu soo bixi karo anigana maxkamaddu waan ku adkaynayaa waa mahadsan tahay aadaa mahadsan tahay adigaa madaxaad ii kaadiya alo royd soo hadal war kiiskaas mo kiiskaas eberkiis waan wax faa'iida u lahaay ma lahan teeda kale saxaafadda iyo waxyaabahaas laga boonbooniyeen ma ogtahay maxkamadda markii la geeyey waaba lagu ceeboba asiga dhamcana kiis jira muusan ahaynba wax walbeetana aniga ayaa xalinaya adigu halley galabta ayaan wada kulmaynaa aniga adina galabta waxaa isku arkaynaa kalaabka ha meeshasaan kuwada xaltamaynaa igu halley mismansi haddaan qaldaneen jeegaad ii wada soo ma ahan adiga konta kuna rabbi ah tii hore lagu leysa umagada mismaansi mise waad ilowday laba ilaa hal maan ayaan ku xalinayaa wax yar iyo dulqaad adiga
inteeda kale ku rubin waxaa siinaysaa macala gacanyarida jaza maxkamaddu ku laabanaya mowta waa sadaalinya marka xaq uu leeyahay waa inaan siisaa marka si aad oraali marka arkaan baabaaya u dhimanoya adna ma diiday la kulankiisa saan kugu soo dhameeya waa adag tahan ku dhaa sheekada soo sox yaaqaas aad keenay soo soca baba nin weyn waa mugido boqorka xashiishka dibban agrawaal nin ganacsada oo milimaad shaqaysto oo ganacsigiisana darooga yahay ma waxaad ku fikiraysaa baaba inuu nacas yahay 20 million adiga xaggaaga waxba kama ahan lacagtaana aniga kaama xoogaayo waa lacag aan adiga kuugu difaacayo wanaaggaaga ayaa loogu talgalay walaalkaaga wax fahansii 20 million labadiinaba waxba idinkuma ahan maxaa dhaca marka laakiin xabsiga dhexdiisa sidee goormeena adiga middaas inaad ka welweshid looma baahna saamanta ha walaalka ninkan geeskigay kadibna arrimaha walaalkiis si fiican aha oo la hadlo lacagtabaxwa soo soc bukur aniga kulahada soomaanaha cabsanayno sogal walaalkay oog salaame ee kabiir kaale kaale imo inta soo firis ninka waa degan yaha maanta baraag waa ninkan arrimihiisa kagama sheekeen haa kii daroogada lagu sii xiraa maho arrimahan waqti dheer ayuu qaadanayaa muddo fara badanna ninkan xabsiga uu ku jirayaa kabiir waxaa laga yaabaa inuu ku fikiraa anaga nolosha raaxada leh aan inta uga nool nahay kharam cunaysa adii sheeg waxbaa ka welwelin adiga haddii aad xabsiga dhexdiisa wax ooga baahato waad ii sheegi kartaa waad helaysaa haddana iska bax kabiir he walaalka kaale si socba kadoo imaanaye ii sheeg walaal wiilkan waa wiil wanaagsan dadka wanaagsanna marka laha ii keenin waxaan u baahanahay dad geesiyaal ah oo bannaanka intay aadan shaqadeeda ii qaban kara sida adiga sida adigoo kale middaas waa inaad fahantaya marxaba baxoriya salaama baarkiya qare isiiba hay waxbana wuxuu ii yiri keliya haddii aad la kulanto wax dhibaataa aniga ila soo socodsii ani waxaan ku dhiiraa dadka intaa ka fogaan karta ka fogow sababtoo ah waxay ku ballanqaadayan wax walba inay kunsiinayan ugu dambeynta booliska xabadiisa ay kuu dhiibayaan mugga madiida ee taasar cumar degdeg inay gacanta ka saaraan nabaab adiga ma ku weydiin karaa sababta lagu soo xiray oo halkan lagu keenay
filmka waxaa lagu tarjumay Pakistan Films. Ora Kruben, soo socodna. meeshan laba maalmood lasoo dhaafay dadka inay kusoo bateen soo kulma roobka ayaa bilaabanayo bambaani dad badan ayaa bannaanka seexdo dadka gudaha seexdo waxaa ka badan dadka bannaanada seexdo roobkana meel ay ka galaan ma haystaan intii uu daad qaadi lahaa kadibna ay dhiman lahaayeen waxay ka doorbideen inay dembi yar galaan ee xabsi la keeno ayaa ciyaartana wat saaxiibo waxyar agtaada aan fadhiistano adigoon dhib u arkayna sababta agtaada u fadhiisana wax kale maaha kuwa xagga fadhiya afkiisa ur saaxiibo maba rumaysanayaba bakhti camal usoo uraaya anaga meeshaa ma kusii juri kari saaxiibo laba maalin bes laba maalin kadib aniga kiiskayga go-aana laga gaarayaa meeshaanu xornimaan ka qaadanayno sideeda bilood lasoo dhaafay meeshaan bakhtiga oo uraysan ku jiray bal fiiri noloshaan ku noolnahay dadkan xaaladooda bal fiiri waxay ku leeli nolol miya bay intaas ka jiifaan noocaan oo kaleo bakhtigoo masaakiinta ah waddooyinka jiifanayaan anigana xafladan ka soo baxo iska baashaalayay gaariyaan soo qaatay kadib gaariga markaan soo qaatay anigoo gaarigooda jidka jiifo aan dilay markaasaan waxaa maqlaa mataqaanaa oo jaraa'idka lagu soo qoray john de susa lix qofood ayuu dilay aniga maxaan ku ogaahay waddada jiifta baan dhahay aniga war dadkaasoo kale adduunyada iska joogaan kasmaan u dilay marka waayahayay xataa ma qiimaynayaan aniga noloshaan waa banaacibino meeshaana waaba kasii darantahay aan urayaala laskugu keen ma qubaysanayan firsa u yaalin igadhan waa ka baxayaa meeshaan adiga go-aankaaga maxkamadda gormey ku dhawaaqaysaa nasiib ahaan ayaan ku leeyahay ma xafladaynaysaana okay aslam sheekh black dixit bilow aniga waan baxayaya adeer sidoo kale ha iloobin ay aniga waan baxay maasalaama cabo maanta dhammaan daahile umaleeha laakiin uyaa intaa bixin hal mar geeraarkay daynayso ani cadowgay xataa waxaan uu duceeya in la xerin xornimadaada soo socdo adina soco magaca adiga fijee kana socosoco maahan digshid hore u soco hore u soco adiga nabaab aniga waan baxayaa nafsadaada ka taxadar feer baraag u yimide hooyo maasi maxaa khaldan baraag keesha foodal doodeen waa inoo furan tahay mudana garsoore ninkan baaritaankii lagu waday waa uu soo dhammaaday ilaa haddana maacadda boorsooyinka daroogada ku jira ee la helin oo asiga leeyahay waxaana wax nasiibka uu kulmiyey teeda kaleeta ninka dhatee keshif iyo kalantiyeyga habeenkaas isku qol ayay ahaayeen labadoodan hal qol ayay degnaayeen teeda kale waxaan waa iska eedeemo wax addeen buuxda loo haayana ma jirto aniga maxkamadda waxaan ku codsanayaa in ninkan la iska fasax maxaa yeelay shaqo muhiim ah iyo qoys asiga ilaalis oga baahan ayuu haystaa magaaladaana kama baxsanaayo maxkamadda sharaftan waxaan ku codsanayaa inay damaanada annaga aan codsanay ayna siiyaan waana maadsan tahay abukaate adigana maxaad ka leedahay mudana garsoore maxkamadda waxaan rabaa inaanu caddeeyo ninkan aniga horteeda taagan wuxuu rabaa nin dhintay inuu dembiga dusha uu ka saaro mana soconayso taas mudana garsoore ninkan wuxuu doonaa keshif latar uu mar hore dhintay inuu dembiyada isaga dusha uu ka saaro
haddii aan sii daynin caddeymaha inuu beddelaa laga yaabaa. midda ugu muhiimsanaa waxay tahay isaga markhaatiyaasha meesha jooga waxaa laga yaa dhibaato inuu u geysto maxkamadda. waxaan ka codsanaa ninkan damaanadda inay u didaado damaasanta garsoore. in booliska xabad lagu furo dembi aad u weyn waayo, middaasna indhaha lagama daboolan karo. anigana abukaata waan ku raacsanaa middaas. asiga haddii la sii daayo markhaatiyaasha inuu dhibaato u geysan karo ama caddeymaha inuu beddeli karo, maadaama uu eedeysanaha koowaad oo dhintay. qofka soo haray ayaa mar walba annaga eedeysanaha koowaad noo ah. kiiskanna meeshaas ayuu natiijo ka gaari karaa. sidaas darteedna waan diidayaa aniga runta haddaa idin sheego damaanada oo ninkan uu soo qaado. mid sameeyat markii gfas lugtaada waqooyi u leex madaxaana galbeed u leex, taas haddii samaysid xabsigii waa ka bixiysaa. injirtan maaragtay khandheelkan banaankaad ugu bixiysaa. sidaan ku dhahan ishagbe waraa nasiibkay anaa soon isku bedelayaan ku dhahan wiilka masaakiinka. rajo damaanadaada waa la aqbal adiga, waqtigii la xaroonaya waa inaa baxda adiga. fuad loofan kugu haya wow waxaa la gaaray doonta susa waqtigu xabsiga ka bixi lahaa. xornimadeedib ayaanu helay breaking news. war adiga nani maxaa dhaysana adiga weliga ma bixis may dhayno. faalkayga waa khatar waaye, afarta bilo soo socota halkaanaan ku jiraysaa ma dhihi jirno. waraa waxaa ogtaa malahan faalkaaga dhuusa dhuusa malmalay waayaan ku dhahay eberkiisa waay bas waa aniga waan baxayaa john de susa. bannaanka ayuu aadayaa aawo shaatigayga cusba iisoo qaba iisoo qaba kuwan waa iska bedelaaye bashaalka hadda ayuu ii bilaabanayaa. yes aniga waan baxayaa xornimadeeda waa aan qaatay. haye dhalaarta ma ho adikaa hoo qabso anigoo bixraa mogta kuwan adig ku baashaal. waraa fiiri jecelow kastumadan dibadda laga keenaya saaxiibkayga leo isu dhiib adiga iskale waan carfuusa wiilima gashanaya qaada ku baashaal saaxiib. haye aniga waa baxaya masaaladama asxaabe ey saaxiib oh ku badan qabso adiga ayaan kugu talagalay. hadda waxay ka dambeya aniga waxba iima darayso. waxaa laga yaaba nasiibkaaga inay bedesho sida anigoo kalena iyo meesha in laga saara laga yaaba hoohe qabsaheeno warbaashan waa khatar middeeda kale. markaa meeshan haddii ay noqoto inaad ka soo baxdo hal telefoon oo keliya iisoo diraan ku dhahay horaankaaga imaanaaye nasiib wacanan ku rajayna adigan ya haye baad jeclo Yeah.
meeshan aad ujeediin meel fiican maaha. Teeda kale waxaan bani sheegaa, waxaan arkay anaga dad xuxun oo meeshan ku fiicnaahay, laakiin qof fiican oo meeshan ku xumaahay ebedkeed ma la sheegin. aniga meeshaas ma imaan karo, mashquulkayga badan ifaham waa ku baryaa. Guriga waan imaanaya, laakiin meeshaas ma imaan karo. Usha, halow halow. Nawaab, aatale faylkii soo dhiib. Hadda waad iska bixi kartaa adiga Nawaab, soco. Antonio Bragg Dixit usuga qolka mugdiga ahay toban maalmood ku jira, cid dhagdhalaq u siisa malaha. Ninka qoys fiican ku soo jeeda waan ogahay midaas, sidaas darteed ayaan meeshaan loogu sii haynaynin asiga. Qofka meeshaan la keenay dishabliinkiisa ayaa lagu hagaajinayaa, laakiin qalad hadduu galo waa la ciqaabaya. Ogow midaas adiga mudanow, ciqaabuu maruuxa ayaa dadka qaarna waa loo fududeeyaa. Nawaab, aniga cidaan u fuday haba yaraatee malahan, waxaan madaxda iga sareysa ayaa wadato. Aniga kontrolka dilii dhiibi lahaa, aniga kontrolka dilii dhiibi lahaa. Maxabiistan banaanka taagan waxaad ogaataa gudaha inay ku wada jiri lahaayeen. Aniga subax walba reer ayaan ka soo tagaa, nolosheed inta ugu badanna meeshaan ayaan ku qaatay, ilaa haddana qiimo kama helin.
adigana waxaad ila hadlaysaa inaan haydna caad qaato oo kaleeto. adigoo inta jooga ayaa aniga xaaskayga la hadlayaa. weli waxaan isku dayayaa inaan qanciyo gurigayga. xaflad ayaa ka jirto, sidaas tahayna aniga ma tegi karo. teeda kale waxaad ogataa bitoni xun oo qaybta marshibiida ka shaqeeya ka lacag badan isbatoona meeshaan ka shaqeysa mogidna adiga. iga raali noqon mudane. nawaabi dhegayso, aniga banaanka baan u soo saarayaa, laakiin mas-uuliyadda adiga qaaday ogow. waa maasantaa tali. wariya, kac wariya, meeshaadan ku laabo. nawaabkaana waxaan ku nacay dadka dhan oo naxariisanaa. mishraa, toban maalinoo gudaha ku jiro ninka si kale un soo noqday bee maxaa waaase? haah, nawaaba soo day muujiyo dido bacaawi. maxaa walaalka shaatigiis u aan soo bogayay? labaatan gudahaad gelay, labaatan iyo kowna maha kala geyne. labaatan iyo labana xaadarta. inaba caadi ma tahay inaan xabsi ku dhex garaacday. qolka madow waa lagu geeyey, weliba toban maalmood ku jirtay. waa lagu hadal hayaan ku dhex fadhiiso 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 fadhiiso. aniga meeshaan waxaan ku jiraa muddo 3 sano, 7 sanona waa laga xukumay. hafdilan geysanay qof taas buu dhammaystirin. ninka meeshaan haysto markino oo gangisterka ahaa waxaan u ahay gacan yar, waa akhliyeystaa. adigana bal fiiri isbuuca meeshaan joogtaa. dadka oran adiga iyo kolada. aniga xataa meesha hal isbuucaan ku jiray waa laga tuuray gudaha. waxaan ka dareemayaan ku dhahay qof qabyo camal inaan ahay. runtii inaad nooshahay inaad dhimata xataa ma kala saari kartino, laakiin anigana si bayaan leeyahay. aniga banaanka markaan u soo baxay baabaha waxyaabo fara badan ayuu aniga ii diyaariyey. dhakhtarka xabsiga baabaha ayaa igala hadlay, weliba waxaa la fududeeyey xaaskayga in aan aniga weliba la kulmay hooyaday. ma dareemi kartaa hooyada xanuunka ay leedahay? inta aan ka dareemay qalbiga weliba markay ila kulantay aniga. laabta markay igelisaa kasii darneed, aniga dhan waxaa noqday qof maqana jooga ah, sababta waqti badan ay ugu dambeysay midaasoo kale inay dhacdo. marabta isbitaalka inaad aadid, ma jeceshaa hooyada inaad aragto?
dhaqsada dhaqsada soo galaan nidha ilbox lu gacanyo soo hor soo gala jeer soo galadna gacan qalo soo gala dhammaantii soo gala hor soo gala hoy brak se tahayna saaxiib shalay qoyskaaga oo la kulantahay soo maahan waxaad dareemaysaa farxad maho mahadsanid maxaan kuu qabtay igu mahadcelinay saaxiibo waxba maba qabanay ba anigee hay dharka maarta ayla dhaqatay sababta u dhaqays maxataana raggeygaa jooga maxkaayan kugu dira haddaa lagu kala tura waraa amaiski dawlo anigaa samaysanaya mahadsanid haddiiba go-aanka hooyo adigina dhaqato maka hor isaga iska dhaqo naka saaxiib is aragti dambeya amurtaa imaan si mala kulantay kabiirow kuu xiliyaan fidaa isbitaalka inaad aado nawaab aniga shoonshamca waha kaa dhiga horteed allaha kaa dhigo ayana gangistara garab la weydiistaa mise ina gangistar noqotaad rabtaa aniga hooyadeeda caawinaad yar oo keliya aan weydiistay caawinaad beel dhuudhuuba in yar lagugu soo galo hadhowta kugu ballaaranayaan wax yar hadday kugu qabtaan waxaad u malaysa inay ku dhaafayaan wax badanaa lagaaga bedelana mugasna naaftaada meelaad ka soo qabatid ma joogtid mugma waxaad rabtaa inaad talex tagtaad rabtaa aniga hortaadan kuu sheega wax badan inaan waaye mugga hore anaa doonanta kuu sheega nolol wanaagsanaan ku noolaa beledka waxaan ku dhahay sharafaan ku lahaa sumcadan ku lahaa bataamati meesha la yidhaahdana hiliblaan ka ahaa kawaankan sanka ka haystay walaalkay caadil oo kelyaanka nixi jiray mugga walaalkay caadil waxaan arkay in uu faraka bax yahay sababtoo ah wuxuu ku faraq xirtay xariifkii weynaa ee bilaal la dhahay wuxuu u maleeyahay bilaal riyadiisa inuu u rumaynayo runtii aniga muggan indhaha qaca ku siiyey walaalkayga wax badanaan ka waaniyey waxaa isku dayay xitaa in aan barnaamijkaas faraha ugu bixiyo mobeelkii aan ka jabshay waa ku qayliya waa canaantay usuga waa iga xanaaqay waa tagay laakiin taas maxaa ka soo tagtay anigoo kawaanka jooga inta la imaada ligu yiri teeda kale baraag doora door walaalkaa maarta gabdhahaanan tusaay cabitaa meeshaan waa buuxa sabixtaa laylaa u shiidan aa cabeen sidii aad goofaysida hallee micne iska biix biixso teeda kale walaalkaa maarta kusada kula ekaay nin khataras ay aasan farta maa rasuulka iska hanjiye baraag hay ma fiilin
walaalkaa sida walaalkii camal waayo waxaa lii sheegay labadeena hal mindii nool wada guuday waxbaa ka cabsan anaa ilaaliyaana jooga waa dhuur sida nabaab walaalka u yaafiya khalad ayaan galay walaal waa ku baryaa walaal khaladkaa bisle walaal buugi naxariistay fiiri waa ku baryaa walaal waa ku baryaa adigana islawadadaas aduu ku socdaan ku arkay marka maynahaanka haddaya xabsigan markaad soo gashid wax badan uu bedela marka isku day adiga qaabkaad muggaad soo gelaysa ahayd isla qaabkaas inaad ku baxdid nabad witii jayeysho ahaantii adi nin aad u wanaagsan baa taay maganaysaa aniguna waxbaha igu jiran aniga maxaan kuu sheegaa ko iyo labaatan sano io barkahor aniga waxaa lagu eedeey in tafaafulo aa xiriir la sameeyay laakiin middaas wax kama jiraan waa dembi aniga lagu soo eedeeyey yaaquud dowladda haddii abaalmarin bixinayso waxa kaleeta dhan way iloodaa iyada aniga laba sano ka hor ayaa xabsiga naasir ku qaatay waraa meesha maxaa ka socdo laakiin baba wax walba okay miya maxaa dhacay wax khaldan maa jira ii sheeg casho ma cuntayni sideen dhibaato ku dareemaya adigoo meeshaan joogtid lacagtaadana waxaad ka qaadanaysaa makhaayadda shindaber wax walba aad diiga rabtidna meeshaas ayaan kaa xalinayaa wixii kaa dhimanna meeshaas ayaad ku xalinayaa tali laakiin raggayga ka taxdireema baabaa taasina ii sheegta looma baahno adiga hadda iska naso orod inaso okay hay laba nin waay bikoon maxaa dhahay ma la saleynay sharaf waa dhimata meeshaan sharaf ma taal waqtiga kulanka brad dixit laakiin guriga delhi hooyo maxay u gadinaa waan ku baryaa braag waddo kale nooma furnayna aamin annaga waxyaabo badan ayaan samaynay abukaataha ayaan wax u raadinaynay lacaga ayaan siinay lacagana way noogu dhinnaayeen laakiin wax walba way iska hagaagayeen adiga meeshan haddii aad ka soo baxdo wax walbay hagaagayeen waan ku baryay adiga waxba ha ismurjin bis dadka qaar sanado badanay halkay ku jireen rajab baan ha i gelinid waxaan ku dhila waxaan ka soco adiguna diyaarad caalamiya shaqa ka dalbata soomaan maalinka ay ku soo wacanna orada uu aad aniga nabadgeliy warqadan waa laigu shaqaalaysiinaya bara bello maxaa sugaysaa marka noloshaada dhan ayaa ku hortaan maansi filmkani
بدل أنا هصفي زخمه هبي يا سيد abukaato kubariya maya maya khayr badan asaga waxa uu imaan la ayaana maxaa ka qaldanna shaqada ayaa qabanaya afar maamood arka lama dhaqin yaa dhaqay haddii uu maqlaa asaga maxay garatay xanuunaan gacmaha waxaa raba anigi waxaa rabaa xabsi inaan ka baxo taas beddelkeeda wax walba idin samaynayaa diyaar ayaan u ahay qofka bini aadanka ma xumaada marnaba ee xaaladda oo isaga ku jira ayaa xumaata hoosha waa lagu qabanaa baxoreya aada umaadsan tahay shaqadeen ma noo qabana isaga oryaa basooladan qabso teeda kale waxaa lagaga baahay sawirkaana fiiri ninkan damaaniyo ayaa lahaa warle sea face waxay u yimaadaa laba saac iyo bar waxaa lagaga baahanya inaad dishid teeda kale taargada gaarigiisa nambarka meeshan ay kugu qoran yahay waxbaa ka cabsanay marka hooshan gudo dhaqaaji dhaqaaji soco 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 dhiilayno ciyaarta
iiraan noqo. Guriga wuu xiran yahay. Sabiinaha meesha ma ku nooleyn miya? Haa, dabcan waa ku noolan jirtay, laakiin waxay u gurtay beera maraad. Gurigana qof kale ayaa gatay. Dhiilayno, maxaa kugu dhacay? Tur waan ku dhiilay, ma haystin bir oo fiican. Gini, Sabina, adiga maxaa kugu dhacay? Xagee ka baxday? Intay jirtay xitaa miso buuqanaysa miya? Gurigeena maxaa ugu soo gurtay? Aniga meelan ka raadin malahan, adigana intay iska imaaday? Sabina, gurigeena iskale ii sheeg, inta maxaa u imaaday? Gurigeena maxaa ugu soo gurtay? Sabina, moogid miya? Anigana saxdhaafka u jeclahay. Yaaway Sabina. aniga maxaa rabtay ii sheeg noloshaada? Foosha xun maan ku noolaanayana? Baarka khamriga ahaa aad gadaysay nolol may ku noqotaa ii sheeg? Aniga noloshaan ayaa ii wanaagsan, inta ayaanu ku qanacsanahay. xariifnimana ha isku dayin gani, waxaana samaynaynaa ku dhar afududaani gani, middan khalad ayaa kuku taagtay gani. Maya, ha idilin gani, ha samaynin gani, cilmigaagan kugu dharsi gani. Maya, middaan asamayn adiga waxay kugu tahay foolxumaya kun iga daji burbasaod gani, iga daji kula cunugaa kugu dhaari gani. Waxaan samayn, ha isku dayina ku dhahayna waxay samayn gani. Waa ku barya xanaaqaaga xakamee. Baraag Dikshit, warqadaha dambiga lagugu heesto koobigooda waa heshay soo maana ii sheeg. Haa, abukaatahagana aawe. Master Baraag Dikshit, adiga waxaa lagugu soo eedeeyey 6 April 2:15 habeennimo in aad bandaraa gaarigaaga aad ku kaxaysanayso adiga. Booliskana waxay isku dayeen inay adiga ku celiyaan. Eedeysanaha dhintay oo adiga kula socday Kashif Rator si wadajir ayaa booliska idinku u xabadeyseen. Dambigii lagu qaadayna waxaa noqonaya qodobka IBC 374. Dambiga labaad aa gashayna wuxuu yahay 2 kiilo kukeen ah iyo 21 ibar oo black shore ah. Gaarigaaga taarigadiisa ay tahay MH04BH 324. Adiga iyo marxuumka dhintay ayaa baabuurkaas iska leeyeen. Sidaas darteedna adiga waxaa lagu qaadaya NDBS qodobka 21-aad ayaa adiga lagu qaadaya. Dambigaaga ma khirtay? Mahadsanid mudane. Waa markii ugu horreysay ee 2 sano la soo dhaafay qofka ugu horreeyay uu weydiiyey dambigeena qirinaayo. May mudane, anigu dambi ma lihi. Marka labaad aa maxkamad iskugu imaanayno waa 4 iyo 20 Oktoobar.
maalim soo fadhiisa baniyo murmurwaa kaa muuqataa sias wax u jiraan wejiga muubigin ani maxaa khaldan cabdisaahi saaxiibkii hooyaday aad inay xanuunsan tahay liishay adiga waa ogtahay umaleha weliga inaa qof caawinaad weydisani laakiin maanta dhibaatan ku jira hooyada isbitaal suurad ku yaalaa la geeyey laakiin haddii khaliil gu samey waayid ma caafimaadayso haddii saacaan maanta balaanka aan joogi lahay beesan u raadi lahay laakiin meeshaan waa ku baryaay caawi hooyaday way dhimay haddii kale waa ku toogaa saaxiibkay caawiyan ku dhooya ha ad waxaa lagaa rabaa inaad gaarsiisid oo keliya dad gaarsiisid waxwalbamahadsanid saaxiibkay ha maanta waa iga faraxaysa laakiin maanta laga bilaabo waxaa tahay walaalkiiyaa tahay saacadan laga bilaabobo mar walbana madaxi xuusanku geeha haddii aan dhimaayna adoo magacaaga sheeg sheegaa ilan dhimaaya saaxiibkay saaxiibkay aan dhahay ha okay bay waa sii baxay tali warqadaan dariiskaas gey lacagtana meeshaa ka heli okay ani hooshii malii khabaahe ya hooshii malii khabaahe sheekbe okay ka cabsanin adiga wax waliba lagu qabanaa iska bax salaam kudhe salaam kudhe ay hoosha qabahe ayga seexanigu hale guri qayb shaqaalaha musoo xalisa adiga isheeg mudane rumaanta ilaa hadda qolka mablaga guurin sabab mudane sharmaan laba bil ka horo shaqada ka fadhiistay ilaa hadda qol ma helin miya geekuwaad aad ay u adag tahay in qaybta shaqaalaha guri laga helo waayahay waa arkaynaa hey dhaqso dhaqso soo bax adin sigaarisi hey akhyaare soo socda an keena dhaqsee soo faarujisoo faarujimaxaylka soo qabo baxyo qabta ramaki waxaa ii sheegtaa haweenkii shaqadii aa ku qoran ii sheegbo shaqada haweenka waxaa ku qoran jadaf johan iyo mishraa ku qoran saas miya ah hadda gaariga anaga waa baarnay waraa soo degay idinka dadkan u sheeg soo degay soo degay gaarigan waa la baare socga dhee marsa waqtigii waxaa la jooga oo maxkamadda gaariyahooda ay imahayn sii dhaqaaqaadi bax socda soc fikran cirka inaa mar damba arki doono mana ku fikirin xataa cadoocade mar xataa in la aqbali doono
خالب إلين ملوغيت واح بدن ووسو دادي موكو فكرا لكن إلين فرحادات إنو سدادي دون لكن أنا واح مرت الله أمكو عدلي أمكو بان تلي قوباك الأوكي واي هاي خيباني مغني لكن هلاك مقن يا واني إيشك مغني خالد سرطو أنا واي خالب وحب وناقق أشيك شيئن علي إنا خرطت لك وناكس ما ديك الأول بعضها أقول حسنا إنا نقبله يو حاجر خفر أو فكري ويناوي في عنتها خفر دول كان قبها وفي عنتها ماشان أقول لها خف حتى إنو قبها ونكون على هذا من الأيد وقرح بذن قال هذا ما هي قلتها وفي ما هنكفك هذا فرحة إنو كنو لنا إن الله راح عليها هارتي ذي كتايوة لكوينة انت لغا كوينة بلا ما واروري نلوشاد عبسات كل ميساني بلدك أرادت كسو تيريني ما هاد فديساتين وانا كوكو بفديني وحاد كو عبساني أموال وقبانا أنا بوليسك حبت كل الدعاية مستر براك ديكسيت أذيقي مرحونك إن انتو إذي سنة أها كيش فراتور خضبك آي بي سي سدح بغولي يتضبو أيا أذيقو لويا سأفر خوف أو بوليس أين أحبت أذيقو كرفتي وانا لعدين واي أذيقي كيش فراتور إن أخون إسكولي هيدين إسيقي كل جيس أيا بوليس كحب ذينا سيداس درتدنا محكمة دقو أمو حكو قرتي أذيقي إن يكوف صاحبه ما دام قفكاس أذيقا أخون بقوليين خضبك سدح بغولي يتضبو مقوم يستو لكن سي دي بي اس خيبت كوئي لباتنات انقو فيرنين اذيقو حلووس ايدي دروغو دروغو داسو اد افربادن ميداسن وحشاكي اهلاقا مخابو ما داما اذيقا دنبيقاس لووس ايدي وحا اذيق خليلت مياجرو ماي مقر صاري انقو دنبيقان ما نقلن حتى بورصد ما نالهين انا اخو دهاي يا امين دنبيقان واو مدش لقي سارينا مرحلة داسو اهلاقا سو قد بي ابو كاتي اذيقو حاكت ايس ما جريشك mudana garsoore ninka lagu magacaabo Braag Dixit waa nin dhalinyaro ah reerna waa uu leeyahay waxaan ka codsanay xukunkiisa in loo qafiifiyo raali ah maxkamadda Mr. Braag Dixit 10 sano oo xabsi adag ayay ku xukumeysaa ayadoo waliba lagu xukumaayo qodobka NDBS ko 20aad 200 oo kun oo ganaaxna waa laga rabaa ganaaxana doo dhiibi waayo 2 sano kale oo dheeri ayuu sii xirnaanayaa ninka وصغر طرد رعاية قوني الله إمهاد نلوشي سامعه كبك بطي إغار كوحون مغضي إغار الشبانه أو مروبتي أدونك إكر كيسكو بوامات لنسيه يديسنا موقعي ماشي معا وعيو مانين لكل ما سعاوه مرو إنوك أرك مروا أسيه أدور هالإي مرك إسكباح تالي أمين بس كدر وحا إسكو دي براغ نلوشا إن آن واحد كردار دي حان كردار دي عنا وان داقح داقح مسكو بدل
adduunkaba wuxuu u maleeyaa xabsiga ma uu ka joogay lambarka uu ka wata adduunka bas inuu hulleya oo wax kale ku lahayn indha tartaaga ka soo akhri. kabiir aniga meeshan inaan ka baxaan rabaa ubarya baabaa la hadalno maxay tahay waxaad ku hadlaysidna ya war adiga qoyska ka tirsan tahay waxyaabahan oo kale ha isgelinin kiiskaaga maxkamadda saraa loo gudbiyey laga yaaba in lagu sii deeyo wax dhici kara maahan waxna imu suurtagalaayo noloshii laba sano soo dhaafay been baanu soo sheegay haddii sideed sano kaleeto aniga natiijadan beenta ah mau malayna inaan sugi karo arrinta waxay noqonaysaa xabsigan inuu idilo amaba aan baxsado mise anigaan isdilo kama soo qaad aniga babaa la hadlay babaana halkan waa uu kaa saaray bannaanka tagtay kadib adiga maxaa samaynaysaa waxu baan samaynayaa aniga meeshaan inaan ka baxo oo keliya ayaa ii daran wax walbaan samaynaa macnaheed war adiga baabaa lacag la'aanteeda wax in uu sameeyo lagama yaabo lacala baabaa haddii uu ku dhao bannaankan kuu saaraya qof ii soo dil hadalkiisa ma qaadane wuxuu ku dhaha ma yeelaysaa hadal xafiiska gaashaalaha saar naga soo gaartay anaga lixdan maxbuus ayaa xabsiyo kala duwan loo wareejinayaa aniina liiska waa in diyaariyey waa kanaa qabo waxaa naga baahanaya sidaan ugu talagalay inaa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 a
baba aniga wuxuu ii sheegay maxabiista xabsiga kala duwan in loo wareejinayo waxayna gaarayaan 50 ilaa 40 adigana qayb ayaa ka tahay arrintan. Waxaan kaa rabaa inaysan anigii adigana dhaafin. Baabaa ma jecla afaarihiisa qof kale in uu ogaado arrintanna. Dad madaxa ayuu la kaashaday. Way fahamsan ma? Nakeen marka. Wadaa warniga nabda xabsiga maasigaa la rabaa in lagu wareejiyo. Waan ogaa nolosha inaad ka dhacdo nolosha dhan baadan cidna ku kalsooneen. Minaad niyasata adduunka in aadan wax xuquuq aba ku lahayn ogow. Wax walboo dhaca qof walbaba xaqiisa waa soo daahiraa. Mugga adiga niyadda khayr u sheeg. Ha ka quusanna farxaddaada. Waan ogaa qofka sababkiisa in la imtixaamayo laakiin agorteeda ka tahay cadaalad darro ku dhici mayso. Anigoon baxayaa xawl welin
waxuu buun diyaariyey aniga goorag bur waa inaad tagtaan meesha sargeyga ayaa idinkaga horeeyo kadib waa inaad nebaal u gudubtaan okay okay magaciisa muxuu ahay brak ma ahay horta haa wax walba waan diyaariy aniga asagana waa idin raacayaa okay su-aali waaxid nasiib wacan go maki naagburay bulaawa dhamayso maahan baawur keene dadkan o dhan waa in la saaraa satam nasik iyo kalabur dadka aaday aawo dhammaantood waa in la kaxeeya sohas batiil firoos aktar waari gacmihiina karuutaay habiibal waani ay itus dhaqaaqi socsoco javid konkani dhaso nasik anfiribal rajo qaan aawo mishraa kusoo xiso raya rafiinka kasoo kacadagin gacmaha kor u taag aawo ninka lagu magacaaba siin dhaqaaq gacmaha kor u taag ahay soco ade qanjel baalashagma waya rafiik beeg aawo asigana waa bixi kartaa adiga aawo nasiig aawo asigana jirim jirin aawe gacmaha kor u taag ra ade okay braag digsad aawe soo istaag gacmaha kor u taag okay waa bixi kartaa kaala adi intimaw iya ayaa waa bixi kartaa inta istaag gacmaha kor u taag dhaqsada tony rijaan jaaraan juuriyaa nasiik aryes ugu dilib mishraha braag digshad nasig halkaas ka baxa adiga soo nasig maan ninkaan laakiin talii meeshaan nasiga ku qorne ingiliig kololabur okay taliya dhinacaan ka bax kolabur waaye soco dhinacaas fadhiiso ay dhaqsada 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 uryaha dibig barve ashiish bowdaal dhaqso uryaha adigana kaale halkani maw kaale aaw bri mishraa raisi iyo kor gacmaha u taaga dhaqsada dhaqsada taaga gacma arrintan adiga wax ma ka soo ogaatayna adiga qolka labaad in la baabiyo wax suurtagalaya ma ahan qaybta o b d da ayaan qol labaad ka samaynaynaa waxbaa ka cabsa anaa hagaajinaya okay waayahay waa mahadsan tahay mahadsanid ayra dhaqaaq adiga soco waxbalbas okay ma nawaab nawaab ehey tali war maxaad sugaysaan dhaqsada war dhaqsada gariis bajaaj aawo dhaqso ra adiga soco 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 sharaafad asin kusoo xiso ali baawax diyaar maa kololbuur taliya diyaar okay dhaqsa diyaar dhaqsada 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 fool baawarkura kora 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 maxaa isku daayeysan fool baawarsocda soco dhaqsa dhaqso shabaaliya soco ra adiga fool kor gadaal isu dayne soco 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 he baawar kurakor raxiim mishraa hore u socoraa xel ilbaabka tali hal mid samee qaasin iyo johan tan dhan sigaa soo buuxiyaan ay wakhti baawur kalaabuur oo baxa ma qortayna ma dhaqaaqna sii guryaha bramadi maasaana abramihiye gudaha ugu noqo baro aad taqmaysaa isheeg Oh.
وراح نقص خير يا حسوقي وقتا ما يعني جيرتا أمليها باورك جيسك خلق وردي باكن انت باكن باورك ايقف فوق بعاويو كالا شرق يا ورقا سبتع انت وسعت استك ابريا باورك ما يعني بخوان قول اي باكن بس قولك موديك ايكو قلنا براك صباح براك وكبريت بحول الله بنن قوانك حصومين براك لو صباح ذو براك وكبريا موارت عدي براك صباح يخي نبات دار بعليو بح جوكسو اباعون جوكسو نوردي براك Okay, we'll have a little so see you down, okay? Bye. I tell you what, I'm okay. No, I'll be invisible. I like him. And what became my high so garty, but what to call a bruise at him, happy star, not in a shin galen. Car a can be on a mesh eke bassadin. Lord of Lashin can be a kuda make a beer ishan can away bassadin, so that we can go so garty. Halin Okilia bassan way. Brak Brak Dixit kalsooni dayay baraq wa guuleysteen baraq daandi madisan ku farxarantay bulshada ay la yaabeen baraq muqlabaado wada shiis dib u soo dhistay rajada ka dhuntay wa babaashi rajac usub oo wada aasaastay usuga runtii wuxuu noqday nin daacad baraq muqlabaad kiiskiisa laga furo maxkamadda Manziana Abu Kato wa Yassan Kamsat. mudana garsoore laba cadeyn oo muhiim ah ayaan maxkamaddu ayna fiirin mid ka koobad waxay ahayday qofka meesha soo gelay CCTV kamaradu way qabtay cadeyntaas ma la fiirin tan labaad ninkan waxa lagu soo eeday boorso darooga in uu wado laakiin ma uuna wadin weapon mudana garsoore ninkan ka hadla cid kale ma aha waa ninkan aan u doodayo oo rafaan ka qaatay mid kala oo aan ku sheegaa waxay tahay ninkan telefoonkiisa waa la adeegsanay asiga hal cod uu leeyahayna ma ku jiro laakiin ninka daroogada lagu eedeynayo oo khaa'imiinta qof ayaa kala hadlay ninkan telefoonkiisa wax baaritaan oo la sameeyana ma jirto ninka dhintay oo keeshif raadur la yiraahdo magaciisa ayaa telefoonka ninkan kliyentigeyga ku hadli jiray codkiisa ayaa meeshaas laga helay laakiin kliyentigeyga codkiisa laga meel mid kale ninkan kliyentigeyga booliisku
mar oo baabuurkiisa uu dabagal ku haya ayaa jirta, wuu ka caraari karay hadduu dembi la yahay. Laakiin ninka la yidhaahdo keshif raadur, markii uu aragiyey boolis in uu daba joogo baabuurka fatakhu ka yidhi wuuna orday. taas waxaa sii dheer, keshif raadur nin hubaysan ayuu ahaa, hubkiisana wax sharciya oo u heesay ma jirin. taas macnaheeda waxay tahay hubkiisu la soo baxay booliskii bursanayay ayuu xabadeeyey. tan kale booliisku wuxuu xabadeynayay wax kala maan daroogo $30 million gaaraysa ayaa gaariga ku jirtay. masaakiinkan aniga kelyantigayga baabuurkiisa waa layska isticmaalaya, wax wara ugu haaya maleen, xataa taleefonkiisa waa layska isticmaalaya, gurigiisa waa layska isticmaalaya, waxaasoo dhanna qabaardaar ayuu ka ahaa. marka dembinuur waa ninka la yidhaahdo keshif raadur. marka aniga waxaan codsanayaa ninkan racfaankiisa in la ogolaado la sii daayana. waadna mahadsan tahay garsoore. maxkamaddii hore isdabamareen fara badan iyo caddeemo aan la fiirinin daraaddeeda ayaan qof aan dembi lahayn dembi looga xukumay. eedeysanaha maskiinka ah xuquuqdiisa waa lagu tumtay. sidaas daraaddeeda racfaankay isoo jeedisteen asaga iyo awokaatihiisaba annaga waanu ku aqbalaynaa. weliba dembi hore ayaa laga galay qodobkaasoo ah 21 NDBS, taasna waan ka xoreynaynaa. haddii eedeysanahan dembi la-aanta ah dembi lagu helo maxkamadda, waxay u fasaxaysaa booliska in ay soo qabtaan ee weliba soo xiraan. laakiin hadda wax dembi uu leeyahay haba yaraatee ma jirto, waa fasax. racfaankii maxkamadda uu ka codsadana si sax ayaa loo ogolaaday. sano laga joogo shaqsi igu soo booqday ma laha, laakiin barag imaanse waa igu imaadeen. mugay igu imaadeen magacii mugay ku dhawaaqayn aad aan ugu farxay runtii. aniga nin quustaan ahaa, mar walbaba waa idiin sheegaa xabsiga sidiisaba dadka ma ogolaadaan, laakiin xabsiga dadka xiriiru la yeesha xiriirkaasoo weligood qalbigooda ka tirmi. filimkan waxaa lagu tarjumay.